بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Biotivo. Sanad waana wanaagsan soo dhawaada. Dhammaan customer-kayga ku nool daafaha dunida waxaan u sheegaynaa sanadka cusub in Biotivo ay shaqeynayso sideedii caadada ahayd. Alaabooyin cusubna aan soo kordhin doona insha Allah biidnillaah sanadkan bisha koowaad. Customer-ka waxaan u sheegaynaa inay aan home delivery sameyno, delivery-gi gobolada iyo Soomaaliya meel kasto aan gaarsiino isagoo free delivery aan ku sameyneyno. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa maalinba waxaan qorshahay waxa weeye maalinba inaan item ka sheekeyno. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa itemkan, marka mid mid aan idinku sharaxo insha Allah biidnillaah. Alaabtani Biotivo horta maba kala dhacdo, dhammaanteed waa wax organiga. Waana wax wixii oo qofku wada isticmaalayay madaxiisa marka timaha loo yimaado, wixii uu isticmaalayay saliid hadday tahay, shampoo hadday tahay, iyo maasaskii deep moisturizer-ka sameynayay ama nafaqeynayay timaha, haddaan soomaaliyeyno dhammaan way iswada wadataa. Marka haddaan kan oo kale kuu sharaxo, kani waa shampoogii qofku, shampoogii oo aan salty free ka ah, parabenis iyo petroleum-kiiba free ka ah ayuu madaxiisa ku meedhayaa, timihiisana aan damage garaynaynin. Timihi markuu kaa ku meedho conditioner-ka almost kolleyba waa la isticmaalaa conditioner-ku, markasta iyo shampoog way isla socdaan. Markuu labada timihiisi ku meedho wuxuu sameynayaa maskan, badanaa waddankeena hare loogama aqoonin. Maskan markaad ku sameynaysid, timihi wuxuu ka dhigayaa qoyaan. Markaad istiraadaha dhowto feer, timihi waxay kuu noqonayaan timo qoyaana oo easy u feermaya oo si simple u kala furfurmaya oo aan qofkii ku dhibaatoonaynin, especially dumarka isticmaala noocyadan, iyagoo kuwa ragna ay jiraan. Xaggii madaragtay saliid kale oo haddana meel kale aad ka keentay aad haddana raadsan lahayd, Biotivo waxay kaga duwan tahay baroduktiyada waddanka yaala. Waxay wadataa kriimkeedii, kan waa leafing cream, kriimkii aad sida saliidda u isticmaalaysay oo aad timaha kaga tegaysay weeyaan. Kan waa fluid cream, kriimkana waa kriim aad iyo aad timaha ugu wanaagsan oo labada kriimba qofku wada isticmaalaya isagoon ka meedhaynin madaxiisa. Danta badan dadku waxay ku dawaqaan kriimka miyaan ka meedhaya mise waan ku daynaya, waayo waa waxay nagu cusub. Marka taasna waxay sababaysaa qofku, maanta waxaan caddaynaynaa labadan kriim qofkii baroduktiyada badankoodu way wataan, qofkii iibsada inuu labadan baroduktiba uu ku timihiisa hadhow ku daynayo oo xaggii saliidda ay u gelayaan, waa laba kriim oo timihiisa qayb badan ka qaadanaya. Timihii drygii bay ka biinayaan, jajabkii bay ka biinayaan, koritaankii bay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaan kula talinayaa customer-kayga kriimkaas, dadka gobollada jooga badanaa ee alaabta loogu diro delivery-ga, inay sidaa u ogaadaan in haddii kriimadan ay kuugu jiraan package-kaaga aad isticmaalaysid oo aanad ka meedhaynin. Maanta inta ayaa ku soo koobaynaa. Alaabtan special care baa la yidhaahdaa. Special care-kuna waxa weeye timaha ay aad ayuu soft uga dhigaa, wuu qurux badnaysiyaa, wuxuu ku sameeyaa restore, shining buu sameeyaa. Aad iyo aad buu timaha ugu wanaagsan yahay, rag dumarkaana aad ayuuna khaas u yahay. Timaha too soft buu ka dhigayaa. Dhammaan alaabta Biotivo-na waa sidaasoo kale, ma kala dhacaan. Waxaan leenahay marka sanad cusub oo wanaagsan, Biotivo discount-keedii iyo soo dhaweynteedii iyo delivery-geedii free-ga ahaa. Welcome baan leenahay, sanad wacan oo wanaagsan, 20-ga iyo kasii badan baa u wada shaqeynaynaa.